kala duwan xarumahaaso xaggana ay saaxa xigto xaggana inudhilooda qoryaa xigto xagga galbeedka xaggana tibshay qobdhexaad ay degaani waxaanu asbuuca soo socda furi doonaa xarunta waxaanu dhagax dhigi doonaa ujeeda isbitaalka xarfo degmada xarfo waxaanu soo furi doonaa isla markaas xarunta dadka tibida adkaysinka u leh ee isbitaalka gaalgacyo nawaa furi doonaa hadii rabbi waxaanu kaloo furi doonaa asbuuca bixiga toddoba xarumood oo kale oo meelaha ay ka mid yihiin suubaan diilin mudunbuto iyo isbitaalka dhiiro la ballaarin iyo afartaas waa gobolka dhugaal baa hadii rabbi noo soo furi doonaa sanad koran dhagax dhignay furitaankoodii baa taagan hadda ay isbitaalkiis extension ballaaran lagu sameeyeyna furitaankaas ka mid noqon doona hadii rabbi noo isbitaalka gaalgacyo waa lagaleen shirkii ku dhacay ilaa ama haddi ummadda reer puntland dibadda iyo gudaba iskaashatay iyo dowladdu waxaa ugu guulaysay isbitaalka in laga shaqaysiiyo muddo gaaban ka bax dhowr biloodba qaybihii dibadda waa ka shaqeeyay waa laga shaqaysiiyey waxaa intaa dheer waxay ummadda reer puntland ugu deeqday lacag ay noqotay in loo qodeeyo in isbitaalka lagu daro qayb weyn oo laba dababa oo noqon doona isbitaalka dadka wax lagu baro teaching hospital waxaa loogu yeero isbitaalka wuxuu qaadi doonaa 187 sariiro dhismihiisu hadda meel fiican ku marayaa waxaanu rajaynaynaa sidii looga qayb qaadan jiray in looga qayb qaato dhammaystirkiisa reer maxaan ku rahda kharash badan uuli u baahayay inuu isbitaalkaas una hirgalo isbitaalka gaalgacyo sidaad ogtihiin 2006 waxaa ka baxay hay-ad hay-adda caamka ah ee NSF oo si fiican dadku u maadiyay sida wax u qabato markaan anigu isla wasiiraan soo noqday anoo madaxweynaha la tashanayna waxaan raadinay in hay-addan soo noqoto ilaa ama haddii hay-addaasu waa naga aqbashay waxay noqotay meeshii ugu horreysay oo soomaaliya kusoo noqonaysa soomaaliya dhan bay uga baxay gaalgacyo galiya kama bixin meeshii ugu horreysay oo soomaaliya kusoo noqonaysa way hawl gashay shaqaale 150 gaaray bay waxay siin doontaa incentive waxa la yiraahda mushaarada bay siin doontaa darbi farsamada iyo daaweynta qaybaha qaarkood inaad ku qaban doonto haddii ay jirto oo aynu haano inaynu haysan karno hay-addaas waxay ballan qaaday inay ballaarin doonto mashruuc programkeeda oo qaybo kale oo ku dari doonto haddii rabbi waxaa hirgalay oo dhawaan la furi doonaa shaybaarka casriga ah soomaaliya oo dhan puntland keliya ka jirayay oo la yihaha shaybaarka dambe baaris shaybaarkaasu waa shaybaarka lagu baarayo waxyaala aan awal suurtagal ahayn in la caddeeyo qofkaad qofkii dambiga lahaa ama laba qof oo wax isku haysta farosaam ilmaar la isku haystaa ilmaar la isku haysto waxa ugu dara waxay ahaan jirtay dee dukumanta waa tagayo d n a wax la yihaha waa la baaraa meelka in dhigooda loo qaada marka laguma baari karin waxaa suurtageli doonta in halka lagu baaro sidoo kale gabar baa la qabsaday waa la inkiray dhacaan baa laga qaaday haddii gabadhaa la qabsaday waxaa soo baxsa qof wax lagu eedaynayo dhacaanka meesha laga helay dhiiggiisa da iswaafaqaan inuu yahay qofka qofka dembiga waa qabsadoomi doonaa maaha haddii rabbi xagga dhismayaasha qorshaha xagga mashaariicda qorshaha noo qorshaysan hadda oo sanadkan hadda aan dhagax dhigi doon julayda ay lahayd toddobadeed inaan dhagax dhigno laakiin waxaan ugu daahay safiirka jarmalka oo mashruucan waddanka bixiyey ah iyo madaxa unicef oo isna qolada hirgelin doonta iyo madaxweynaha saddexda inaan isku helno si loo lonjigareeyo waxaan noo qorshaysan hadda asbuucu dambeeya august ama september in la daahfuro mashruuc ballaaran oo uu ku jiro dhisme isbitaalka fera oo qayb kastoo takhasus ah oo laga dhisi doono garowe wuxuu yeelan doonaa shan isbitaal degmo isbitaalada hore degmooyinkuu jiray baa la cusboonaysiin doonaa wax lagu darayaa ama isbitaal cusuba degmo baa degmo kale loo qundayn doonaa haddii rabin in la dhiso wuxuu kaloo yeelan doonaa mashruucaas 20 mch
wuxuu kaloo yeelan doonaa programkaasi inuu dhiso xarumaha rijinka ay mashruucaas kargelay inuu xarumaha dhiso. mashruucaas wuxuu u qabsami doonaa qayb kasta oo waxaa dhisaya hay-ada international contractyaasha waxaa ka filaya hay-ada caalamiga. laakiin NCHda iyo rugaha caafimaad ee rugaha xarumaha ee gobolka waxaa u tartami doonaa hay-ada dowliga haddaa fiigis tobanka degmo waa toban degmo oo ku xeeran puntland geesaheeda ku xeeran puntland caloosha ku jirta ay tahay. ujeeddadu waxaa weeye waa nuxuranay meeshaas inay jibraysan lahayn, inay xirfadaa loo baahaysan aysan macquul ka ahayn aan laga heli karin, iyo inay jidkalaanka u jirto ugu yaraan boqolkiiba boqol. waa shuruudaha aan ku xurannay. tobankii dhaktar oo hawsha qaban lahaa waanu tareynin kareynin tarinkoodi hadda u dhambaaday. isla mar ahaantaa hadda waxaan loo socdaa laba xarumood oo kale, laba kayd oo kale oo qaboojiyayaal oo qaarkood daawooyinka dhigayo, qaarkoodna maxaa marada qaabka qalaan wixii qalaana la dhigayo. waxaa kaloo xarunta dhexe nooga hirgalay oo aan rabnaa inaan marnow hawngelino xarun dhalista oxygen. ujeeddadu waxay tahay halkaa in laga wasaco oxygenka xarumaha caafimaadka waddanka u baahan yahay. mahadka gaadho waxaa loogu deeqay waxa weeyaan jaaliyada nooga ee reer Puntland servisiska socda ee dhammaaday. abaarihii hadda lasoo dhaafay annagoo ka duulayna tabarta dadka isgaarsiintu say xun tahay. in dad la soo qaado waxaanu qorshaysanay inaan dadka meeshooda ku tagno 113 kooxa caafimaad iyo nafaqo isugu jira baanu hawlgelinay. sawirada ka arki doontaan sagaalka gobol Puntland waa soo taabteen ama cid ha nafaqeeyeen ama cid ha daaweeyeen ama maxaa ku rahay ama ha talaalay. dadkaas waxay muddadaas gaaray dad gaaraya 104,777 bay gaareen dadkaas. waa dadkii shumaya shubanka ka shaqeynaya mashaaxa shubanada kala duwan iyo jirooyin kala duwan 25 xarumood oo lagu daweeyay shubanka daran. shubanka waxaa loo qeybiyaa 3 qeybood: qeybta siilirada waa qeybta qofku uu soo dhaco cudur ku darmo oo uusan biyo afka laga siiyey iyo kuwa lagu daaweeyay aan sidici karin. marka kuwa daran waxaa la daaweeyay 12,840 306 xarumood oo xarumaha markaan leenahay xarumihii caadiga ah jiray iyo kuwo si degdeg ah loo sameeyey meel laga taagay ayaa waxaa lagu daweeyay shubanka daran. waxaa lagu nafaqeeyey dad gaaraya 107,268 qof. 4 isbitaal oo degmooyin kala duwan ka jira baa waxaanu ku darnay qaybaha cudurada dadka nafaqa daran soo ridata. qofku markay nafaqa daran ku dhalay cuduro waxaasaa ku dhacaa jira oo u nugul yahay dadka. isbitaallada 4 isbitaal meelaha heer galbe waa Qarno,
badan, dahar, iyo ay. 20 xarumood oo hooyada iyo dhallaanka gobolada Sool iyo Saag iyo Cayn lagu nafaqeeyo, lagu daaweeyo, tallaal laga bixiyo ayaa iyadana noo hirgalay muddadaas. Xagga duumada, boosaaso waxay noqotay xarunta meesha hooyada ku noqotay duumada Soomaaliya oo dhan, ilaahay calaamay, weli dadkii xataa wadiidii way ka badnaa. Waxaan dhici karta baaritaanka aan ku helno iyo inay tahay in nambarka badan aan u helay. Waxaa loo qaybiyey 60,000 oo marakanaco, guryo gaaraya 54,000 88 guri, 2,800 guri baa la buufiyey, 9,916 qof baa laga daaweeyey cudurka duumada kadib markii la baaray, laga helay cudur ma daawayn iska siiyey. Markii la baaray oo lagu hubiyey cudurka qabaan, dadka la daaweeyey waa 9,916 qof meeshaas. Waxaa kaloo wasaaraddu hirgalay qorshaha 5 sano horumarinta caafimaadka ee 5 sano oo isna aan dhammaystirnay, oo maxaa ku jira wasaaraddu ku shaqayn doonto 5 sano oo soo socota insha Allah sanadkan iyo sanadka soo socda. Waxaanu kaloo noo diyaar garoobay hadda noo dhan baarlamaankan hor yaalla xeerka xirfadayaasha caafimaadka. Xeerkanu waa xeerka xakamayn doona qof kasta oo yiraahda caafimaad baan rabaa inaan ku shaqeeyo. Daktar laga bilaabo neeras, neemit umuliso, farmasi, shaybaar, gruubkaasoo dhan haddii rabiidmo baarlamaanka hor yaalla guddi baa la dhisi doonaa la yidhaahdo guddiga xirfadlayaasha caafimaadka Puntland. Qof kasta oo baratis garaynaya waa inuu guddigaas soo maro shahaado ka haysto. Wasaaradda maaliyadda, guddigaas iyo wasaaradda ganacsiga baa ka wada, iyo wasaaradda caafimaadka iyo guddigaas ka wada shaqayn doona barnaamijkaas. Tababaro joogta ah ayaa wasaaraddu qabataa. Sanadka hadda la soo dhaafay 1,300 qof oo shaqaala baa kabaasitigooda ku roo qaday, ama si awooddooda iyo xirfadooda ku shaqeeyaan oo ka mira dhaliyaan ayaa lamaanta ay bilaabatay. Intaa waa kusoo koob koobnay oo deegaama gaarkana inaan horan deegaanka sasabaadi waxaa kaasan ka qabanay, laakiin waa iyadoo sanadkeeya inta waa waxaa dowladda hadafkeedu ahaa in la gaaro dadmo hadda ma ashay wa in jalaaniga laga dego in la gaaro degmooyinka fogfog. Markii ugu horreysay manbaa kuliga dowladda ama wasiir caafimaadka baanu ama wasiir caafimaadka baanu tagay hadda waxaanu gaaray caro waa dhaqeeyaa xaalo geeskeeda kale mino noqoyo way meesha laga hal garaac laata jirumta ahayd ku jirta baanu gaahay waa meelaha qeyb hadda xarunkooda furayna mar dhow xarun bay lahayd ka dayacan aad u dayacan. Dadku waxayna laba geesba seegay dadkaas Puntland iyo dalka kalaba. Marka mar aan kaan kuuqanay ballan qaaday xaruntooda inaan ku ficino dahabshiil oo igu raadkay ictikeedi. Marka dahabshiil baan garaaday, dahabshiil baa iyo ofargaraysay inay dhisto hadda dhammaystiran tahay serviskii iyo shaqaalihi haddaan geeri daan dirabado meeshaas. Xagga kale waxaanu gaaray galdoga saxawli maadnaa tagin dhankaana waxaanu tagnay stoorde intaas oo kale ooyaan faaanna tagin. Laakiin ilaa tufarraq aanu gaaray dhankan dahar iyo badhan markii ugu horreysay baa wasaaraddu tagtay meeshaas. Waana meesha meelaha aan kasoo furnay xarumaha cudurada nafaqadarrada fuuri iyo labada isbitaal oo kasoo furnay kabdi dahar iyo badhan. Wax badan baanu qorshaa baanu dalacsanahay haddii rabiidmo mashaariic waaweyn oo kale oo madaxweynuhu gudbiyey baa jira oo ballaqaadiya oo haysto isbitaalo waaweyn oo ku jira. Waxaa soo dir noo hirgalanayna waxaan rajeynayna insha allah wadanku inuu maxaa ku radaayaca waxyaalo badan oo banaanka loo aaday. Cafwan, intaanan daawin isbitaalka Boosaaso waxaa ka hirgalay qaybta lagu nadiifiyo keliyaha oo dadkeenu wax badan u aadi jireen ama dubad ama hargeysa la aadi aadan jireen. Qaybtaas waa furatay hadda keliyaha lagu nadiifiyo mahadad ka gaadho ciddii noogu deeqday iyo dhaktarka isbitaalka agaasima isbitaalka oo xulxin badan iska saaray hawshaas. Aad baad u mahadsan tihiin wixii su-aalaha iyo wixii kale ku dari doono hadii rabbi doono sawirka ka booqan doona booqashooyinka ingiriis sawirka ka arkaysaan in carada iyo lafuqri oo waa mahadsan tihiin. waxaad ka ku taala ujeedaa baldaajihii Albarin wakaa meesha fadhiya dhulkaas dhul qaniga oo ilaahay hodan ka dhigay
سفركاس وعن غرفة يسمي حرم عصب سفركاس وعن غرفة يسمي سفركاس وعن غرفة يسمي حرم عصب وانكفر يمي علولة حابو كيسري ماركا يلبيلها لمتكا وامركوه ريسي همتي ووسيع عفمان وقارو وكي آكان آكوفو هذا بحق الشقية اللي بقى استاذكمو ومن ماركا لهي من علولة نحن وهذا نتشكرنا إن شاء الله برنامج النموذج لبين لبعض الحرمون والعصب وعفلا يا لبكة منه مقاكة على الله يباركة مشفة ميلا إلى هذا دردم ميلا إلى هذا طليفة مقر وطريق في هذا هي النموذج إنها هي في عفاقة حرمة عفاقة يسي كفر حرم العصب بورتا حرم العصب بورتا وهي نفكر إنك هي كان بايكا لفكري تتقاتل بكي مريان تريد وابا بكار ويحاتي بطيئة وغصب وليلة روتي لكن وحان ما بكا قواكي حجي قد حجي اللي ده روتي وخلي يومي بيريه بطي حوليه ما وضعك واقع روتي ناشو سيبشيلي وصاصو وشتاك التالي وولها قريها بسيطية وعباشا روتي ما لايكا العبلاسي ده روسي يو اسمها اسمها ما كل فلوي اللي هو هذا اسمه مسوم وفتح البورصة في لوكو دي. أنا سأكلمك. كونا حتى لا يحتاج أنتي كونا حتى لفريت أنا وايد مادن وواتيت مسيب شيء وكل كم قاعد بديه كونا وحوي وحتى لدي إن شاء الله مشات أيكم سريع إن شاء الله وحكروه ويسد أنتي سنت الصلاة في حبنا بدل الصوفي عين أنتي اللي قلت حرمي لك عيون حرم بدل وشقيت لي ما تبي لوكري ما تديك عفوا هي سيدنا فقط عن ترسيلي خيرا ترسيلي يداوي في كل ترسيلي أفكر استوى حرطة صوت كنت أدي أبا سر الصدى في مشاريع الله ربي نوه الكشف ما كل أي فرد هو الله أبا واحد جرى أربعين كنت أحب تيجا واحد كنت ريا برنامج حتى ما أنت بس شكل صلاة صدق برنامج أو عصب أو كبلوم يبل لوال يككع كركا برنامج كسر عنشري أو شخص لوكر ميه بعد ما لفوز كنا بيا ليلا نوال برنامج كسر عنشري أو إيه بهذا ليلا أو نمالي أو واحد فوز ميه نوال بيا ليلا أو لونش روف من دونا إلى آخر سنة تفوز معنا تفوز ما شغلة مشاركة شغلة دولي يهولك تفوز معنا سياسي لك كركا